إيجار كاس دارود إيه هرتي إيه مجرتين هرتو الشرم بوي ما أنت إيدي شريح دونا إساقا تاغير غارة هرتو واح لكن قفك مكا تاغير سنتا دان راع لو منو دمعنا أدو قلت قلا يحا لي دانيك من نصيري قفا تاغير سنتا من نصيري كاري كريش تارنال دان نصيري وينك إساقا حسابتك مقل دانا شرم بوي ماشو أصعدو إيو ماشو كصعدو ني غانو واي بورتقيس كوا نيكا وريرسن نيكا وريرسن وإيجار كبورتقيس كا ما أنت labadan wiil ee idin ka hoos bixin shacabka Soomaaliyeedo waxbaan maanta idin qishaya arinka dad badan oo Soomaaliland caynaya oo aflagaadeynaya oo cirdigooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda ummadana muslimiina oo waliba aan leenahay waa idin baahanahay fiiri minni ma rabnaa waa idin baahanahay meel aad kartiin ma leh hooyadan oo ilmaheeda mid intuu ka fakaday عينيسو أفلقادينيسو حيران واي الكوليستو واي غمري عبو واي هبلو عبودا انتو سيجارو عبودا نيسو قريم كسو لابنا مايا داد دانو رجع انكلينا هيني نوصو لابتان اما داد كرب اني من نمر رديان أفلقادين من ريحي كران داد مسلمينو لعاية من ريحي كران إردقو دو لعاية مايا حدان عاية نو أفلقاديني نبا ما اسكا دافنو بحا اودك نقنه أفكا حيني سيد أنت جيسي شرف كيسا ولا اسكد يا بابا كم عرم تبا ويا سود وهذا أرتا أنت على الأشخاص دوت كم كمرين بورتغيز كي مجرتينك وحرام مد الصومالية إنها بدها سوسي مانت برامج كانوا برامج كني هذا تيجي دعوني سو فيسبوك يا هذا تيجي دعوني سو يوتيوب كبا برنامج كهرت الشير يا لايك قعدت الله كام مجرين أش كوسي أرت بورتغيز ما كأغلى يفتح كريستيانو رونالدو أش كوسيان ويه هرتو عربا هنا مدي دي حسوسيو شعب كينا دبعا صوماليا دولت كما جرين صدني سدح سنة دادكم وحبراشا مهلين قوفك عدو صد وحبراشا لنا مسكع جيسا مشا غير سبب موت عقلي كستالا هاو هو إذا فريد كستا قوة عدو قبر عقلي اللي يهل قوة حدا دان بيس كادا وحبراشا اوسن كسو بلابن ولي قاوا لغا هوس بحنا لي مد مجرتين وشخوطو باكا هوس كو هوس قلناي مد شيقالا اوحان يقصن وبرتقيس اسكا لغا هنا هوستلو كاميرا معنا ما بفهم كرتي غور هوستا لا حلو الشباب وايا هورتا انت انا اوشاس غودا جلين يا كرباش كاس ان دوت كمريناي وعربا شعب الصومالي انا ميدو شيغو حسوسيو هورتا امه درير سومالان ميدو غادا امه درير سومالان وا امه ونن موسبي حليرا انتو دشا سارتي وغوي كل اردو هورتا اما امه سياسي غودي aan ka daba hadli karin oo halkaas laga haywo horta qof afti u qaadan ma jirto shacabka reer Soomaaliland wiilasha dhalinyarada wiil iyo gabdhaba ka tahriib badan Liibiya marka la maray giriga hadii la joog derbigaas ayuu kaar ka booday meel walba waa kaaga badiin horta hadday ku faraxsiin Soomaaliland ama ay qeyraad iyo barwaaqo iyo adduunyo heystaan kama ord badnaadeen horta laakiin wali ma waxina dhirin ayaga dad calool adag waayo baahidooda iyo duruufahooda بابلك انت الإمادان كما شاكيان داد اسكو حيران وايوان اتوى بري النوحاس بيسيق آن ايقا داد واح برشاي لواي لكن ايقا ما كوكر باشي كرنا قف دونستيسة مسبيحي او ابيل واح كل ارضي شعب كورن موقف فكرنا داد مسلمين واي دادان سلاتو ليل كتقن هبينك او الهي صاحب لولا او نوغد وباسو مالا كجرو ام حارا عبدين مريه كرنا ummad aan diinta islaamka waxaan ahayn aan ka shaqeyn baaba ku nool ama xaray abudamri kartaa ummad aan ku faraxsaneen kala go'a soomaaliya ayaa joogta oo hadli kirin ayaga ama xaray abudin ma dhigi kara ummad aan waxa shaqadooda ahayn ba yaa oo biki iska dhageysta jirta war ama xaray abudin ma dhigi karna ummad iskuul iyo waxbarasho iyo adduunyo ku jirto oo taagan maxamed soomaali uu dadku macnaa waa kala duwan yihiin waaye afkaarta musabbihi ma naga istaahilaan ayaga inaan ku karbaashno qofse aan leenahay amhara abuda iyo midnimada soomaaliyeed waa muqaddas misal soo xakartaa dadka hadda ka maar min baxdhe orod bax halkaas ka tagne ha dadku waa in la isku soo dhaweeyo hadii la rabo midnimo in la caayo cildigooda iyo karaamadooda ma soo dhaweeyneyno aniga iyo malaayiin soomaaliyeed ba muuse dambi ma naga galay qaranka dambi ma ka galay taariikhun ma galay ha waa galay waa galay inaan saageeno diriskeena wax nagala dhahay aanan jirno badi kula orday wuuf waa nin dadka Soomaaliland laakiin dan inta afta laga qaaday afkaartooda lama ogaan
dagaal ilaa sacana ku galeen wiilal baa laga qabtay kuwa laga dilay shacabka Soomaaliya raali ma kaayeen nin baa dagaal gelinay waa fantaas Soomaa haashi is idinka qaldoomin taas taas aan lahayn wixii siyaasada Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi aan uga harno waxaan rabnaa anaga maxaa waaye midnimo ayaga waxay rabaan haddii go'aayaan haddii midnimo ayaga u taala wuxuu waa siyaasad waxaa ku soo haray Sharma Boy Sharma Boy oo sirin Sharma Boy wiil hartiya oo majeerteena oo sheekadii goojacad daba socdo oo qeyra jabaanta iyo laabla ka arxan weyn iyo hawiye iyo dir inteeda kale ka faa'iideysanayay Soomaali inteeda kale alaab dhex marsanayay waa daroon ah shaqo wataa qofka shaqada wato waa laandheere nin majeerteennimada ay ku weyntahay dagaalkii goojacad wali uu sii muuqdo way wiilal walaalihiisa ay dhinteen anigu waa sameyn lahaa wuxuu Sharma Boy sameeyey Sharma Boy xisaabta kama qaldana fiidiyo ku bilaaba aniga laakiin ninka inuu caqligeena ay raba inuu nagu xad gudba raba nin aroos loo diido ka war burca kor arooskan mii ma kartid hadday rabta gabadhiyaa Minnesota iska joogta ma soo bixin alla dhiigkeeda ka shaqeynaysaa ninkii waaba la caroodaba Soomaalana tagi weys shaqadiisa wataa weligiisa soo Soomaali wax kasheega maratin Boortaqiiska maya hadda maxaa keena ma taqaanaa olaad iyo xoogaa xarash uu ahay Soomaalilana xalfad laga baajiyey Soomaaliya iyo Soomaaliya fiiri Soomaaliya iyo Soomaaliya arrinkooda wax aroos iyo makaroofan la qabta ka weyn iyo kalarko la bedeshay iyo oo waa ka weynta shaqada saacad cara uu u qabo ayuu rabaa inuu shacabka Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliyeed oo ismuhurta ah inuu wiil yar isku dirmeyna oo asaga kalarkiisa xajisan waaye miyaa soo ictiraaf iyo wax kale ka sheekan karto nin asaga kalarkiisa xajisan waaye micnaha oo biyadees ah tubaraac waxa la yiraa ciyaar tiktok isticmaalaan ka dhageysan min anaga Soomaalilana tagi weysi liinanaan iyo limabeel waxay tahaa waxbaaba afka lagu galaalay moogtaa halkaasoo xamro ku fadhiya micnaha haye dadka amxaare caabud ma dadka cildigooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda lama caayo aroos iyo xalfad lagu diidana arrintan waa arrin muqadaso oo arrin weyn oo masiiri weyn waaba ku dhex dhumeeba adiga iyo kalarkaada iyo waxaa Boortaqiiska yuro ku dhex dhumeeyta jirtaa wariya anaga hana sir wariya anaga hana sir cunug yar nagma aqli badan karo wariya anaga dayax iyo daawadiisa waxaa nooga fiican 50 milyan ee Soomaaliland ayaa nooga fiican inaan calooshooda lagu beerin wax ma taqaana uqdada dadka in la kala geeyo in laga shaqeeyo waa qalad ayaga ma qaldameen hees ma soo qaadeen xamar iyo garow ma ku tufeen haa hadda laxanka horaa idin kugu sheegay iyo miraha waxaa iskale Muuse Biixi dad qasab waxaa waaye under dictator ah waa dad doogla maaha sida adiga camal maaha u xisaabtamin heestan qaadu le Muuse Biixi agto ka fadhiyaadi kaamirada laga ilaalina heesta qaada hadda xamar ku tufa mana wuxuu rabaa labada shacab inuu kala geeyo Muuse Biixi dana ugu jirto Soomaaliland haddii cuqdada ku sii badato dad go'aayo waaye ayaga haddii xataa xumaan kasta ka imaado anaga inaan ku deesanna maaha laba isma qaadato dad qofki waa cayna waa aflagaadeyna midnimaa rabaa walaalkeeyo kaale amxaaru wardaa qofka amxaarata meel soo istaagta shacabka Soomaaliland ma ku xad gudbaan mana caayaan mana aflagaadeeyaan waaba yaabana muuta ciddahan Itoobiya maxay wardiyaan leh wariyaha qofku caynaya oo sagiir iyo kabiir cirdigaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada caynaya ya gabiga ii sheega gaal maxasta iyo siyaaron mdhahay gabiga ninkii dhahay war qofka fiiri dhegeyso qofka cirdigaada iyo sharafkaaga iyo naftaada aan ku nabadgelinin islaamnimadiisa xataa ma fiirinaysa iskadhaaf soomaalinimada wax muqadasaba ma ahanba islaamnimadiisa xataa ma fiirinaysa waa ka cararaysaa marka dee ciyaal xumuu meelaha iska joog tiktok iyo youtube iyo heesheesayo dadka walaalaha ah oo aan meel u kala socon yaa iskuma diri karaan tubana ma dhex waaba jaanisba youtubeyada lagu shidaabay heesiiba soomaaliya wax laga dhigtaba diyaana micnaha idaawo ma yeelayna ma aqbalayna saaxib dayaxo ma kaa dhegeysanaya wallaah oo billaahi oo tala hawiye waaye imaa ushaana wiyi ma taqaan duud bay taqaan duud day ninka la yiraa Sharma shaqadiisa wataa nina aniga dhahaa waxaas maxaa u sameynaya maaha afkaarta riirkiisa ku shaqeynaya adiga taada maxaa ku diiday youtube han ma shida karo qofla ilaabay inuu iska soo xasuusiyo macquul maaha aan ku ogolna anaga waa kala tagnay waa isku soo laabnay waa kala tagnay hooshaas hooshaas haa holaan holahaadi maa saaxib
أنا أجد سومالن حرشا لك هيا لين بلايو أنا ناس متقانا لين بمبلم كل والد ياري أنا سعن ماني حدنا وحي حق أوليه والله مكتقاي داد والا له وحي قف كسيدي سمين مدر ربنا واح بدن إنو حيريال ربا صاحب واح بدن قبرناها قيمة له ويلش قيمة يشرفت له يعني عيالي يريس أور كعسي إنك نيان لاب لكع داد كان هدا رجيك اللي دين كلمة دو قرعون oo sharaf leh oo walaaltinimo isle ilaahay inta soo jecel yahay dadka Soomaaliyeed wax garad kana ka sii jecel yihiin yaa la kala tagin wal isla jooga ah bariya gabadhay wiil aad jeceshahay oo mustaqbal kale aad dacays karo oo si socdaano bajaadto ku si dhaca kuma la rabo waa rabaa dadad kor ay is kor si kale luqad kale wax ku fahmiisiin ma jirtee dadkan dad idin la shawaay dad dimuqraadiyad haysta oo afkaartooda dhiiba kara maaha dad uu nin musabbiixii la xukumo waa kan soo socdo waa saas dad uu dictator haysta waa waraa anaga markii siyaad baran xukumeey kubo naga rido kubo xayaal maba naqaba kubo mareekan iska dhaafa ingiriis iska gadaal ka fahmi ha aniga filana jooga nin la daar cala soo xuj jooga holan ka ayub kaptan ayub uu jooga german gaaladii uu maxamed siyaad baran naga buraaya aaba imaanaba hadda fahnaba anaga fiiri meel abaar nolo ma diri karo macna sheena culi waa kaasa kayo jooga kay hadda naga burujiray siyaad baray baasha fahma wa islaam ayaa inta barnaamijka ku soo gabin gabinaya inta barnaamij noocan ku kulmi doonana waxaan idin leeyahay boortaqiis Soomaaliya ma kala geey karo